Abdinaasir Maxamed Xasan Booni gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga cadaalad iyo daryeelka wacid oo maanta si jiraad ku qabtay xarunta xisbiga ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay mowqifka xisbiga ee ku aadan dib u dhici doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka oo maalintii shalay to gudida komishanka doorashooyinka Soomaaliland ay sheegeen inaani waqtigeedii ku qabsoomaynin doorashadaasi. Injineer Abdinaasir Maxamed Xasan Booni oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa waxaa kulankeenna uu daarayahay mashirkan jaraa'id ee xisbiga wacid uu kaga hadlayaa sidaad ka warqabtiinba shalay oo ay bishu ahay 28-kii bishii 12-aad 2018-ka waxay guddiga doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay shacabiga reer Soomaaliland iyo dowladda iyo xisaabta qarankaba ay la wadaageen in doorashadii inoo muddaysnayd 29 Maarj 2019 aanay waqtigeegii dhacayn. Marka intaasaanu ka sii dayn doonaa war saxaafadeed xisbiga wacid ugu talagalay maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 12-aad 2018 shir ay iskugu yimaadeen hoggaanka sare iyo guddiga fulinta ee xisbiga wacid waxay kaga hadleen dib u dhaca doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee ay maalintii shalay ay ahayd ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Xisbiga wacid waxa uu ka digayaa muddo kordhin kasta oo loo sameeyo golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada oo aan xal rasmi ah aan laga gaadhin khilaafkii hadda taagnaa ee u dhexeeyey xukuumadda iyo axsaabta mucaaradka. Xisbiga wacid waxa uu shacabiga reer Soomaaliland xusuusinayaa in laba qodob oo adduunku uu ku majiirto dareensiyana qadiyadeenna iyo jiritaankeenna qarannimo. Kow, hannaanka geedi socodka dimuqraadiyadda ee doorashooyinkeenna, wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya. Haddaba qodobada aan soo sheegnay ee kor ku xusan haddii ay meesha ay ka baxaan, Soomaaliland waxa ay noqon doontaa adduunka meel uu jamhuuriyadda Soomaaliland ay miisaan weyn ay ku lahayd, meel la iska ilaawo, taas oo shacabiga reer Soomaaliland ku keeni karta jab iyo jahwareer iyo tafaraaruq inagu yimaada gudaheenna iyo dibaddeennaba. Haddaba xisbiga wacid waxa uu ku talinayaa qodobadan soo socda. Kow, in wixii dib u dhac ah ee ku yimaada doorashooyinka ay noqdaan arrimo farsamo oo arrimo technical ah, sidii heshiiskii muddo kordhintii 2019-kii lagu heshiiyey ee ay ka soo baxday 6 qodob ay noogu qabsoontay doorashadii 2019-kii. Laba, in aanay doorashooyinku dib uga dhicin 2019-ka. Waxaanu ku boorinaynaa madaxweynaha iyo xisbigiisa talada haya iyo xisbiga wadani in ay aqbalaan xalka ay keenaan ayna wadaan 3 madaxweyne ku xigeen ee jamhuuriyadda Soomaaliland soo maray. Waxaanu soo jeedinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu dhowro, xaq dhowro distoorka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah midda uu madaxweynaha ku yahay. Ugu dambeyntii, xisbiga wacid waxa uu ka digayaa haddii ay timaado muddo kordhin aan heshiis lagu ahayn oo loo sameeyo golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland, xisbiga wacid waxa uu ka shaqayn doonaa sidii shacabiga reer Soomaaliland ay awooddooda ay u wakiisheen markii hore golayaasha sharci dejinta iyo golaha deegaanka ay awooddoodii gacantooda ugu soo ceshan lahaayeen, taasi oo xisbiga xisaabta mucaaradka ay hoggaamin doonaan in shacabiga reer Soomaaliland uu iskugu soo baxo mudaharaado salmiya oo joogto ah oo nabadgelyo ah, taas oo distoorka jamhuuriyadda Soomaaliland uu u damaanad qaaday. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.